mar hadii aad tahriibta xiga weydiiseen waxay la teenaan ku qasbanayn la hadlo waayo dad fara badan oo aan saaxiibannahay oo aan qaraabannahay oo aan ehelnahay oo aan Soomaaliland dirsi ku nahay baa ku leeday badaha in dhalinyarada waa in loo sameeyaa himilo iyo rajo waad ogtiin inta hanatis qaaday ee tabashadu ku badan tahay ee tilmaantu ka leexsantay ee waddankeena jooga in waddaniyadu waa in dadka lagu abuuraa waa siyaabo waddankayga u jeclaan karaa waxaan u jeclaan karaa habka iyo hanaanka hadba sida la soo barbaariyo ayuun bay waddanka loo jeclaan karaa in waxay la tahay iskuulada ayay ku xiran tahay waalidka ayay ku xiran tahay baruhu waa inuu dad ubadka uu waddani ka dhiga uu dilkiisa jeclaysiya uu barbaariya uu sida toosan ee san u hanaaniya ee uu koriya in weli in la yiraahdo cabdillaahi xasan xaji cabdillaahi gani baan habeen dhigaysanayo wuxuu 21 sano iskuul dhiganayo weli la imoolin qabyaaladda xunta marka halka ummaduba ka jabtay marmarbad sameysa waa macalinkii tilmaamayay in iskuuladii been waxay noqdeen in nin walba nusbalool iska furto oo uu dabadeedna ilaahdo waxaan doonayaa wax ku dhigo oo dowladnimadii uu dhaawaco in marka waxaan ku talin lahaa haddii dadkani ay waayaan himilo ay higsadaan iyo hankood ag hankiyo dooqo hadday isa seegaan dad qofkan dhaawacba gaaraya marka waa inuu qofkan himilo iyo rajo in madaxa loo abuuraa in oo mid yuu yahay qayb muhiim ah ka qaataan in waxaan oran karaa madaxweynaha Soomaaliland madaxweyne ka fiican dalkan oo ka waaya aragsan fiicnaanta hadba way sii ilaahay qofka u dhaliya laakiin waa nin bisil waaya arag ah in raggeedina way u shaqaynayaan laakiin waa inay hormuud ka noqotaa in waa in dadkan rajo iyo himilo loo sameeyo anigu qodobkayga dhigantay hadda dhalinyaradii himili weyd inteena maanta joognaa fa wallahi baan ku dhaartay himilo aynu ku wada socdo berisen uu eekaan karnaa waa inuu qorshe xeeladaysan oo dadkan isu baru eekaan karo oo loo hanweyn yahay oo qorshe laga haybadeysto waa in ummada loo sameeyaa dowladda waa samaynaysaa in dhacdadan maanta dhacday 15 sano ugu dambeeyay baa la tahriibayay maaha in hooyooyinku iska ooyaan maaha in aabuhu iska ooyo waa in dadkan loo taliya waa in aan maxay haytay la eegan in weyn imid yihiin kaalmo muhiim ah ka qaataan in shaqooyinka halkan ka xishoon jireen bay halka ka qabtaan aanu rag fara badan maan la kulmay in passaportna maanta si fudud looma helo in marka halkan wallahi halkan halkan baan qof kasta magaciisa ku korin karaa aanu dalaga la soo baxno haddaba inaan la soo baxno ma haween qorshe lagula soo baxo billaahi calaykum in dheergaradka ummadani maahin koofiyad bacalayaashu dadka u soo koofiyad bacalayaashu inay dadka u soo fadhiistaan TV-yada oo ay ka jahwareeriyaan oo in dadka xilgaradka ee xilkaska ee xarun fiican ku soo ababay ee waddaniyad dilmaayay ku jirto waa in maxay tahay qaataa asalaamu calaykum.